بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو لواد أم السبير سلمانتو هدا يقو عصوب تاي سبسكرايب قبل الكنو فورو اسحوي السو لوادا منتحان وضا برنامج أنا عادي هين إن شاء الله خير وحن رجينا إن تكفايدي سدون تان سو لوادا سو لوادا مركلي ولا لها خالقا ميرو باجوكتين منتحان وضا بحيت هاي حليدا كلي لها دباتها أما إسبتلا دعاء عذرها سو كعنظرة إن أنا كحد لوشن قيود وكميته رنهانتي حليدا كلي لها أنت بدن غوادن خانا حليو حاجران كلي لها سوح بهرسو بحر خرحة سيدو كلي محلدها بيندي أي جيران كلي له سيدو كلي واحد جيران إن حليجا هواين كي مركي لجارهتا وحاجيرو كليلا جيرتو هدي هتا اوروب دو كل روب كاس وحو كينا كليل سوحدي هوري قرحدي سو بحيسو وحا اركيسا لبا ساع اني قرح كلول اي بنان كتالو وحا اركيسا قلبي هي وكلي ان قرح داي كلو شهي رون احانتي كليلها اما قرح دا جيركي وباهنت هاي قفك بنادين كيه هدي اي جيركي سي هيلين قرح وقف حنوسن waa dhibaato badan oo la kulmaa qawowga badan waa dhibaato qoraxdana ama kuleelkana waxay leedahay sida calool xanuun waxa badanayo inta badan calool xanuun waxa la majiiraa caloosha dadkii weynay dadkii yaraay ilmihii saqiirada ahaayeen dhamaan qof walba aragto wuxuu aad ugu cabanaa waxay tahay in caloosha laga haayo in caloosha laga majiiraayo dadka qarkood waxa jiraan ay baku dhacaan shuun biyoodk allah naga haye inta u xanuunsana allah ka caafiyo mar walba waxa fiican in la isku soo duceeyo sidoo kale calool xanuunka waxa u sii dheer in ay kacaan goryaanka ama in ay aad u kacaan xiliyada kuleelaha goryaanka sababtan waxay tahay yaani kuleelkii oo jiro dadkii aan qaadan karin cunto inta badan waxaad arkaysaa cuntooyinka la kariyo hataa inay isbedelaan ay uraan saacadooyin haday yaalaan kuleelka jira awgiisa waxa dadka ay badsadaana waxay tahay in ay cabaan biyaha marka biyaha inta badan mar alla markaa cabto biyana caloosha celiya biyana caloosha socodsiya biyaha caloosha socodsiinaya waxay tahay biyaha yaani aan qaboobka ahayn oo kulul kulul markaan dhahayo ma ahan biyo dabka la saaray waxaan ka wadaa markoo biyaha caaga ku jiro aad soo darsato aad cabto wuxuu kiciyaa calooshana waa socodsiyaa qoryaankana wuu kiciyaa haddaba haddii aad haysato ilmo yaryar haddii aad tahay qof iska normal ah sidoo kale haddii aad qof weyn tahay intaba waxaa fiican in la badsado xiliyadan oo kale cunista toonka toonka wuxuu aad ugu fiican yahay uuna ka hortagaa goryaanka sidoo kalena cudurro badanna aad ugu fiican yahay haddaba qoraxdu marka ay kulushahay waxaa aad loogu digaa in ay dadka ay ku socdaan qoraxda sida xilliga markii la gaaro kale 8 saac 6 saac sababtan waxay tahay xilligaas oo kale caloosha aad ay u soconaysaa waxaa loo baahan yahay qofka subaxdii hore inuu soo adeegto inkastoo subaxdii horena ay leedahay qorux ama qorax laakiin maxaa la sameynaa khasab waxaa ah in qoraxdaas aad ka ammaan gasho ama kuleelkaas meel aad ugu badbaado inay aad hesho qoraxda ama markii ay kuleelaha ay jiraan qoraxdana ay kulushahay waxa badanaayo indha xanuunka dadka indha xanuunka qaba aad iyo aad iyo qofkan qabinba waxaa laga qabtaa indhaha sababta
waxay tahay kuleelkii oo ziyaada ah. Qofka ma awoodo inuu furo indhihiisa. Meesha indhihiisa ka furi lahaa wuxuu maciin ka bidaa inuu indhaha isku xiro ama indhaha uu isku qabto. Nasasho inuu ruuro sidaas uu ka helaa. Waxaad arkaysaa dad indhahooda ka socda biyo sida ilino kale. Kuleelka jira awgiisa. Xilliga habeenkii markii la gaaro, qofkaasoo kale wuxuu dareemaa xoogo yar, degenaansho dareemaa in biyihii ay ka yaraadeen. Xilliyada kuleelaha, inta badan waxaa loo bataa isbitaalada sida isbitaalka shubanka oo kale, daacuunkii oo qofka ku dhacayo, sidoo kale in indhaxanuunku uu aad u bato, waayo qofka indhaha laga qabto, indhihiisa aanan furi karin, inta badan dhakhaatiirta waxay u soo qoraan daawooyin. Laakiin dhibka jira waxay tahay kuleelka qofka kuleelka markuu ka bato indhaha laga qabtaa ama indhaha xanuuno. Xanuunkaas xanuun kale ma ahan, waa xanuun aftiinka ziyaadka ah dhibaayo, waa xanuun indhaha, maskaxda waxay u baahan tahay inay neebsato. Xilliyadan oo kale, waxyaabaha aadka u kacayo ama xilliyadu kulul, waxyaabaha aadka u kaco waxaa kalaa ka mid ah madax xanuunka. Haddii aad tahay ruux hore madax xanuun u qabay ama haddii aad tahay ruux yacnii jug kaga dhacday ama ruux haddaba kusoo yacni isku arkay calaamadahaas oo kale, madax xanuunka waxa keena waa kuleelka. Waxaa soo kiciyo waa kuleelka. Dadka inta badan madax xanuunka qabo waxay yacnii naruur ka raadiyaan qabowga sida biyaha inay madaxa iskaga shubaan si ay madaxooda oo u dego. Run ahaantii meelaha isbitaalada oo kale waxa dadku ugu badan aado waa madax xanuunkii, waa indha xanuunkii, waa sidoo kale ruuxa calooshi ka socoto. Waxaa jirta oo kale dadkeenii inteeni badan in mar alla markii kuleelaha ay jiraan aan la qaadan dacasta sida goomaha oo kale ama caaga. Dacasta caaga waxay leedahay kaadi dhiig xilliyada kuleelaha. Waxaa ku fiican inaad ka ilaaliso xilliyadan oo kale inaad socoto xilliyada wili sidaan hore u sheegay 6 saac ilaa 8 saac oo kale adigoo ku soconaya dacastaas. Dacasta waxay leedahay kaadi dhiig. Waxaa jirto xilliyada kuleelaha inay kacaan kelyo xanuunka. Kelyo xanuunka run ahaantii sababta ay u kiciisana waxay tahay waxaa yaraanayo cabista biyaha. Yacnii waxaa yaraanayo kaadida. Qofka markuu biyo cabo waxaa loo baahan inay kaadi qabato. Laakiin qofka markuu biyo cabo biyihii wuxuu kasoo baxaa jirkiisa. Yacni dhididka uu dhididaayo waxay u dhigmaysaa galaaska biyo oo saas u cabay inay jirkiisa ay kasoo baxdo mar kale. Sidaas darteeda dadkii waxaa soo badanayo inay ku dhacaan kelyo xanuun ama kelyo xanuunkii inay kacaan, waayo kelyo xanuunka wuxuu rabaa kelida biyo badan inay maalinta ay qaadato, masqul ay gasho, kelida yacni aashita waayo kaadida inay kor soo aado ma loo baahna. Inta badan waxaad arkaysaa dadkii qabeen kelyo xanuunka in kelyo xanuunka ay kusoo kacayso sababtaasoo ah in kaadidii ay yaraato. Run ahaantii kuleelka ama qoraxda inta badan jirkeena aaday ugu fiican tahay, waana fitamiin qoraxda run ahaantii. Laakiin kuleelaha inta badan waxaa jiraan dhibaatooyinkan iyo inka badan. Maanta waxaan usoo qaataa waxay tahay waxaan arkay dad badan ka cabanayo caloosha. Waxaa loo baahan yahay xilliyadan oo kale in gacmaha si wanaagsan loo dhaqo si jeermiska loo dilo. Haddii aadan gacmahaaga si wanaagsan aadan u dhaqin, biyahaagana ay yihiin biyo kulul ama biyaha aad caaga kasoo shubtay aad cabto, waxaad ogaanaysaa in caloosha lagaa qabanayo, calooshana ay soconayso. 3 mar ama 4 jeer qofka haddii uu calooshiisa ay socoto markii 5aad ama markii 6aad waxaa dhibaato naqanayso
يعني تدرتيسا هوسو دعيسو ساس درتيدا واحد كده داشين دقستا قعمها سيدو كلنا كده دالا إناد كفوغاتان حليادو كليل إناد سعوتان عادنا نفستان حدي إنتا عن شيغاي آد خبتنا وحاقوفي عن إن آد قرقاق جوكتو حدي آد بحيسنا آد بحضو مر على مركي قرحضو لعضا أما هبينكي سيدو كلميلها خبوبك أهنا آد بدسوتو وولاشي نومسو بير سلمنتو وحاني ليه نجست فيديو إي وحيابها آد إسكا إلالين كرتو مر على مركي خروحضا أما كليلك أي جيران السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.